أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسودو هذا ورك الصباح نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً نتاو نوقع عصبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفرود دا ورك يقدم بيه والصباح نمي سبدي خطبة حساسية ينصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية ميدوغا مشرحين تمعارضك أوكل ميسلا مركاسين وعوذيه إني سيجوغ الدونان إيه إني كرتيغ الدونان golaha midowga musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa shir gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho kadib markii la kala saxiixday heshiis doorasho oo rasmi ah waxayna isku raaceen inay sii joogi doonaan inta doorasho rasmi ah ay ka dhacayso dalka kulanka ay yeesheen xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa looga hadlay qodob dhowr ah oo ay ka mid yihiin ayaha dambe ee golaha iyo doorkooda ku aadan fulinta heshiiskii la gaaray waxayna soo dhaweeyeen heshiiska laga gaaray khilaafka doorashooyinka dalka afhayeenka golaha midowga musharaxiinta mucaaradka daahir maxamuud geeli oo warbaahinta u faafahiyay waxyaabihii ay kulankaasi uga wada hadleen ayaa yiri waxaan qabsannay shirkii ugu horeeyay kadib markii la saxiixay heshiiskii doorashooyinka waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa heshiiskaasi waxaana caddaynaynaa inaan u taagannahay fulintiisa inaan ka qaadanno door weyn kaalinta nooga aadan sidoo kale waxa uu sheegay in shirkooda ay uga hadleen qodobba ayaga si gaar ah u quseeya isla markaasina ay ka doodeen sidii ay u meel mari lahaayeen kaalintooda isagoo xusay in golaha uu sii jiri doono midowga musharaxiinta mucaaradka waxa uu ka dooday oo isla meel dhigay in dadaalkii iyo howlihii uu waday ee ku aadanaa dowlad dhiska Soomaaliyeed heshiiskaasi kadib aan lagu kala tegin isla markaasina dadaalkooda uu sii soconayo ilaa dalka doorashadiisa ay ka meel marayso ayuu yiri daahir geelle sidoo kale daahir geelle waxa uu sheegay in shirka ay ku go'aamiyeen in mahadcelin ballaaran ay u jeediyaan ciidanka qaranka madaxda dowlad goboleedyada ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan intii ka hortagtay muddo kororsigii fashilmay ee uu sameystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa inay shalay maanta ku iloobaan oo wixii dhacay laga gudbo isla markaasina loo jeesto aayaha berrita waxaana bogaadinaynaa dadaalladii lasoo sameeyey waxaana ballan qaadaynaa in danta bulshada Soomaaliyeed aan mar kasta u tanaasuli doono ayuu yiri afhayeenka golaha midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka uu dalxiis tagay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen Roble ayaa qaba sharaf iyo mahadcelin u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho kadib guushii ay ka gaareen shirkii wadatashiga qaran qada sharafta uu ra'iisul wasaare Roble u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka dhacday hoteelka weyn ee ku yaalla xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee lagu magacaabo Elid ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa qadada kadib daawasho u tagay xeebta Liido oo xilligaasi ay joogeen boqolaal dadweyne ah waxa ayna madaxda gacmaha u haadiyeen shacabka damaashaadka u tagay xeebta Liido ayagoo halkaasi hawo macaan ku soo qaatay kadibna gudaha magaalada Muqdisho u soo laabtay dhinaca kale ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gubay xarumo ay ku lahaayeen deegaanadaasi ururka Al-Shabaab sida uu sheegay afhayeenka ciidamada xoogga dalka afhayeenka ciidanka xoogga dalka gaashaale sare Cali Xaashi ayaa idaacadda ku hadashay afka ciidamada qalabka sida uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay howlgalka ka wadaan isla markaasina Al-Shabaab halkaasi ku gaarsiiyeen khasaare xoogan afhayeenka ciidanka xoogga dalka gaashaanla sare Cali Xaashi ayaa idaacadda ku hadashay afka ciidamada qalabka sida uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay howlgalka ka wadaan isla markaasina Al-Shabaab halkaasi ku gaarsiiyeen khasaare xoogan waxay ciidamadu gubeen saldhigyadii iyo xarumihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadii laga saaray sida deegaanka War Ciise ayuu yiri afhayeenka ciidamada howlgalka ay ciidamada xoogga dalka ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe uu hoggaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage ayay kula wareegeen deegaano badan oo hoos yimaada degmada Jawhar sida warbixinta lagu sheegay isla markaasina guulo waaweyn ayay ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya khasaare xoogan ayay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gubay xarumo ay lahaayeen ururkaasi Al-Shabaab fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah qara xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay sargaal culus oo ka badbaaday sidoo kale maanta waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay qara culus qara xoog leh ayaa goor dhaweed ka dhacay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho gaar ahaan meel aad ugu dhow barta kontrol ee laga ilaaliyo wadada aada dhinaca garoonka aadan cad ee magaalada Muqdisho nooca qaraxaasi oo ahaa miina la dhigay wadada dhinaceeda ayaa lagu bartilmaameysaday sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya balse waa uu ka badbaaday sida ay ogaatay warbaahinta
markaasina qaraxaasi ayaa jugtiisa laga maqlayay xaafadaha ku dhow meesha uu qaraxa ka dhacay gaari nooca aysan xabad u karin oo uu watay sargaalkaani lagu magacaabo maxamed daahir oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska soomaaliya ayuu haleelay qaraxaasi xilli uu marayay agagaarka hotel afrik ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ilaalada sargaalkaasi ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxaasi maxamed daahir ayaa horay talayo uga noqday qaybaha saldhigga galbeed weliyow cadde iyo saldhigga degmada hodan ee gobolka banaadir laamaha ammaanka dowladda soomaaliya weli wax faahfaahin ahi kama aysan bixin qaraxaasi caawa ka dhacay muqdisho ee lagu bartilmaameysaday sargaal sare oo ka tirsan booliiska soomaaliya dhinaca kale faahfaahin dheeraad ahi ayaa ka soo baxaya qarax dhimasho sababay oo ka dhacay magaalada baydhabo ee dowlad goboleedka koonfur galbeed qaraxa ayaa ka dhacay suuqa qaadka lagu iibiyo ee bartamaha magaalada baydhabo xilli ay ka taagneed saxmadda aad u badan sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah qaraxa oo la dhigay goobta suuqa ayaa waxa uu sabay dhimasho 3 qof iyo dhaawac 7 qof sida ay laamaha ammaanka xaqiijiyeen khasaaraha dhimashada ayaa saacadaha soo socda kordhi karta sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada baydhabo maadaama lasoo warinayo in dhaawacyada ku jiraan qaar aad u culus qaraxa ayaa ku soo aadaya xilli ay saxmad badan ka jirtay suuqa lagu iibiyo qaadka ilaa haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi walow ururka al-shabaab qaraxyo noocaas oo kale ahay sheegtaan dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya shil gaari uu galay fannaanka caanka ah ee sharma boy isla markaasina xabsiga la dhigay kadib markii shilkaasi halkaasi uu ka dhacay ciidamada booliiska garowa ayaa xabsiga u taxaabay fannaan sharmaarke cabdinaasir oo loo garan og yahay sharma boy kadib markii uu maanta barqadii shil ku galay duleedka magaalada shilka ayaa dhacay kadib markii uu rogmaday gaari uu waday sharma boy kaasi oo sababay dhimashada hal ruux oo dumar ah iyo dhaawac soo gaaray dadkii la saarnaa sharma boy ayaa loo haystaa in uu mas-uul ka yahay shilkaasi gaari maadaama uu wada ka ahaa gaarigaasi oo ay saarnaayeen koox fannaaniin ah gaariga oo ahaa nooca raaxada ah ayaa ku gadoomay deegaanka buura wadal oo waqooyi kaga beegan garowe halkaas oo ay ku dhimatay gabadh lagu magacaabi jiray saciido jaamac mire iyo dhaawaca cabdinaasir shaalle gaashaanla sare maxamed jaamac aadan oo ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka nugaal ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey isagoo xaqiijiyey xariga fannaanka kuna gaabsaday inay dhowaan jawaab degdeg ay ka soo saari doonaan baarista kiiskani wararka ayaa intaasi ku sii daraya in sharmaboy uu safarka ku wehlinayo saaxiibkiisa maslaxmideeya oo muddooyinkii dambe si wada jir ah ay u qabanayay bandhig faneedyo aad u waaweyn shilka ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii uu fannaan sharma boy u tagay caasimadda puntland ee garowe sidii ay ugu qaban lahaayeen bandhig faneed aad u weyn maalin dhoweed ayuu waraysigiisa ku sheegay in uu maamul goboleedyada dalka dhammaan soo marayo isla markaasina heeso uu ku soo qaban doono maamul goboleedyada dalka si kastaba ha ahaatee gaariga gacantiisa ayuu ku waday ayaa la leeyahay sharma boy gabadhiina halkaas ayuu ku dhimatay dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray dad kale la saarnay ayaa la yidhi asigana xabsiga ayaa loo taxaabay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka